ليبان أحمد حسن ويوهليان قدوميها قد الدفاع يدو بحرينتا كوفرتا قبل كمد شعب دي منان شيم محمد عثمان يسدو كلا وسيري حليبانا كتسن دولد قبلت كالسومالي دي قل مدوغ سراكيش عيد مدو حيو قدالك أيام ما انت طولب بوخضي روغها عيد مدو حيو قدالك سوماليات يسدو كلا كو ديغانك كل يهين دولايت كدق مدو حرر ليري كوفرتا قبل كمدوغ برتمحان دالك ليبان أحمد حسن يسدو كلا شعب دمناش محمد عثمان أي سوى ذكر ولا حد عندما ذحوق الدلكة يسدو كلا كوب الدجانكة وحين كوا معنن إذا لذا يكون بحنا يان حرين تدلكة يسدو كلا قوليه كجارين تقال لذا كنا كهم ليش إذا أرحك دنا يا شباب يا كن عي دجا نبضن أكو يلا كوفرت قبر كمدك يسدو كلا جودهان دلكة إذا وحاتين كوتشرة دفاع يا دجال ظروف يا دباتون ليه لكن waxa lagu helay durubta iyo dhibaatooyinka amaraysan ayaa ka weyn waxa in soo gaaray maxaa lagu helay janno jannadu adduyadan aan joogno waan dhaqaalaha ka rabno oo daareedu nala waawayn yihiin oo ayada ka weyn in badan ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddatun lil muttaqin saakay aan idin kugu nimaana xiradiina adinkoo ilaala qaran ilaala qaran waa garan kartaan macnaha shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad ugu fadhiidan maalintii ciidankan xoogga dalka ee ilaala qaran ee tababarka ku soo laabteen ay Soomaaliya soo galeen shacabka Soomaaliyeed rajo wanaagsan oo aad u qiimo badan ayay qabeen kuwa la raba cadawga inay galmudug ee Soomaaliya ka saaraan waadinka ina cadawga godadka ugu tagtaan oo aqwaarishta dishaan soo diyaar uma tihiin waxa la rabaa ciidan hadii la maqlo waa awaamir lisku kalsoonaado waxa la dagaalamayo waa cadaw dalka Soomaaliyeed ku soo duulay oo ajnabi gadaal ka riixayo oo Soomaaliya inay wax noqoto diidan oo islaamnimadii iyo diintii ku soo duulay oo dadkii gumaysanayo oo maanta qof kasta oo Soomaaliya dhibaato ku hayo cadawgaas cidda la rabo inay Soomaaliya ka saarto oo shacabka Soomaaliyeed ay ku seexdaan oo ay maaragtay looga fadhiyo waadinka waxaan rabaa inaad qiimkaas iyo qiimahaas aad yeelataan waxa aad la dagaalamaysan waa qawaarij qawaarijtan nabigeena kaleey salaatu wasalaam aa sheegay xoolo iyo dagaal midna maanu waa nabigeena wuxuu yiri kaleey salaatu wasalaam qawaarijta qofkii dilo waa ahlu janno qofkii dilo qofkii dilana waa ahlu janno taa shaala xashuur baahinta qaranka xar dheere